dadweynaha ku nool xaafadda wadahawda ee magaalada Burcayo saaka isku soo bax salmiye ka dhigay gudaha xaafaddaasi oo ay kaga cabanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burcayo ay sheegeen in wadaha dowladdu waa hoos dhexmarta xaafaddaasi oo soo celisay biyihii mari jiray isla markaana ku celisay guryaha ay deganaayeen taasoo sababtay inay ka baxaan dadweynuhu guryahaasi oo ay soo galeen odayaasha xaafadda waxa weeye xaafaddan hodan waxay ahayn waxa weeye wadan hawdka ee aan taaganahay waxa la yiraahdaa jidka cad waa wadadii dhalisay hooyada Soomaaliland ee ay ka soo gashay Islaamtu waxa weeye guryahaygii oo dhan daad baa qaatay dulinka hoose anigu dowladda hoose oran maayo waxa laala waxay dulinka hoose noo qabtay ma jirto waxa weeye guri aan dubin male waxaan leenahay dowladda hoose biyuhu way nagu baahi jireen meel ballaaran bay mari jireen way nagu soo ciriiriyeen waxaan leenahay dowladda hoose dulinka hoose haddii aad tihiin waxaan laga qabto wadadan ama siyaadii ha lagu celiyo waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wadada lagu galay kaambeynka ee markii lagu galay kaambeynka sidaa laga dhigay biyihiina lagu xiray ee meel biyo maraan aan loo samayn waxaanu xukuumadda leenahay haddaad farteeda doonayseen dib umay helaysaan haddaan wallaahi wadadaa wax laga qaban ciddii waxaa dhigtayna ha naloo dabagalo waxaa soo guriya oo isku soo jeeda guri aan dumini ma jirto dadkii hindisay iyo dadkii biyaha nagu xidhay iyo dadkii injineerka ka ahaa intaba wax laga qabtabaanu leed markii hore waxay ahayd arimad carrada la saaray may lahayn biyuhu meel hoosay mari jireen waa la taagay labadii garbiba waxay ku dhufteen xaafadihii intii soo jeedka waa laga guuray waxaanu leenahay madaxweynaha dowlad hoose ma jirtee dulin baa jiray dulinkaa wax ka qabo oo gobolka wax ka qabo oo wadada wax ka qabo soo bixiya waddankaada horta marka ugu horreysa lagu doortay kaambeyna waa nagu gashaday ceretuushan adigaa nagu dhigay oo afartan cashay idinku soo buuxiya ciiddii wadahawda markaa waxa weeye 2019kii baa noogu dambaysay guri daadgalo maantana waxaa sababay ceretuusheeda waxaan kuu sheegaynaa annaga dowlad hoose ma hayno ina muraad ma hayno mid ka hooseeya ma hayno albaabada cashuurta way fujistaan markay inaga waayaan way fujisanayaan waxa laala waxay noo qabanayaanna ma jirto dadkii waxa laala waxay ka dhaliyi ma jirto guryihii cidii uma qoyeen xalay waa laga qaxay shalay baa laga wada qaxay caruurtii lagala baxay waxa laala wax hoos yaala ma jirto daadkii baa qaatay sariirihii wadooyinku way xidhan yihiin meel bannaani ma jirto gobolka Burco wax allaalay waana gobol aad iyo aad u weyn wadadaasi imika waa wada halbowlaah inta guri ku dubay tiro malaya inta guri biyu fadhiya marka waxaan ka cabananaa in magaalada hadee dowlad hoosena ma jirto waa dhiman dhaydhaaf hadee dhaygooduba hadee u dhammaado waa dhiman dhaydhaaf oo waa meesha iska sii fadhiya wadada waxaa ololaha ku galay kaambeynka Muuse Biixi ahna madaxweynaha dalka imika madaxweyne ku caayimayno kuna maagimayno kuna habaarimayno madaxweynaha iyagii baa tahay laakiin dhibaataan haysata dhibkaana waxaan u baahannahay in wax laga qabto xalna loo helo tacashuutana looga qaadayaana waa taasuun waxaanu markaa kaa dalbannaa madaxweyne inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan guryahayga waa kharaabad waa kaa galowga u hoydaa xoorka u hoyda bisidaa u hoyda waxa weeye iminka waxaanu leenahay araariba gullee wax ka dhigan galabtanaan joogno kulmiyo xilkiisii gabay wadani baa geli halkiisii gidigiinba Soomaaliland gacan ku taageera ese kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhankiisa ka jawaabay cabashadan ka soo yeedhay dadweynaha xaafadda wadahawda ee magaalada Burco oo uu sheegay inay ka madax bannaantahay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco wadadani aanu sheegay inay tahay mid dowladda sare ay dhisaysay wadadan waxaana uu yiri sida tan kaliya waxa uu badan inoogu culus imkayna haystaa waa xaafado biyo fariisteen ama galeen guryihii laftoodii taasina waxa weeye maaha cid gaaray xaafad gaaro kaliya Burco oo dhan baa biyo qaateen Burco oo dhan baa guryaheed biyo kaleen waxa sababtana waa biyaha roobka ka da'ay Ilaahay ka shubay ayaa biyo aad u farabadan dhowr saacadood buu roobku daayay habeen hore dhowr saacadood ayuu roobku daayay marka waxa weeye mooskii magaalada ayuu soo dulmaray sababaha ugu weyna biyahan badan magaalada soo geliyo mooskaba wuu soo dulmaray mooskii magaalada wuu qaatay culays iyo biyaha awooddooda inta ka tarlaagan ilaa baa awood badan kiraayada la iska daa gaadiidka dowladda hoosana waa ku khasab iyo maamulka iyaguba inaan dadka u shaqeyno meesha waxaan u fadhinaa ee cashuuraha dadka uga qaadina inaan dadka wareegno dadkuna in caqliga ku xisaabtamaan weeye dowladda hoose inteen leeg nicmada intaa leegee dacday waxaan sharci qeylo dhon xitaa u diray dowladda dhexe inay soo gurmato gaadiidka xitaa shacabka waxaan halkan uga baaqnay inay naga caawiyaan cagafyadooda
وسلابان كل يوحي لم يذبح أي نجع عوين هذا النوى كعلنين. إسكس هو الضوبة عبشو يمكن إسكس عدن إح أفريقيا لا تكسع على صدى في كس يري يدوينها مجرد برعه أيان واحد جواب وهاينين حكومة السومر الآن ونح محمد عبدي بدأ عصتوني فور تيفي مجرد برع.